macaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada muqdisho cable tv xaruntada dhexe ee magaalada muqdisho aad si toos uga daawataan daawadayaal barnaamijka waxaa maanta uu si toos idinkaga imanaya xarunta ardayda maqalkale ee dugsiga setco waxaana marti ugu ah rihaam ibraahim canshuur oo ah maamulaha dugsiga ardayda maqalkale ee setco ugu horeyn rihaam kusoo dhawow muqdisho cable tv ee adigo inooga warbixinaya bal xilligii la aasay iskuulka setco iyo weliba sida uu u shaqeeyo waanka madalnaa boqsadan sidoo kale waa idin soo dhawaana soo dhawaada iskuulka dhawalayaasha setco waxaa la aasaasay dabeeqadii sanadii 2017-2022 ujeeddo iskuulka loo aasaasay waxay ahayd in si loo buuxiyo baahiya waxbarasho ee ay qabaan bulshada maqalka naafada sidoo kale si loo cidhibtiro jahli baahsan ee haysta caruurta iyo dhallinyarada dadka bulshada maqalka naafada ka aad baad umahadsantaa waxaad inoo sheegtay inaad baahiyo kala duwan u aasaasteen bal sidoo kale tira ahaan ardayda iskuulka dhigata ama lagu bilaabay imise ayay ahaayeen tirada ardayda imise ay ka kooban yihiin tirada ardayda iskuulka wax ka barata hadda ee durusta xaadirta waxay u dhaxaysaa ilaa 70 ilaa 75 laakiin kastoo diiwaangelinta ardayda ay aad baa xadweynta waxaa ka hor istaaga caqabado badan oo ay ka mid yihiin fogaanshaha hoygooda iyo dugsiga u dhaxaysa sidoo kaleeto dad u badan oo qaab duruufo shaqsiyeed iyo duruufo qoyseed sidaa darteed inta arday ee hadda duruusta xaadirta waxay u dhaxaysaa sidaan horey kugu sheegay 70 ilaa 75 waa tahay ardayda dugsiga xaadirta oo duruusta dhigata da ahaan da'dooda imise isugu jiraan ma dad waaweyn baa ma dad yaryar baa ma da dhexdhexaadaha da'dooda noocyada ay ka kooban tahay ma da'dooda ay isugu jirto bal inooga warbixi taasina da ahaan ardayda maqalkala waxay isugu jiraan arday caruur iyo kuwo dhallinyara iskuulka wuxuu u go'aansaday inuu da'da ardayda xadidin sababa la xiriira baahiya waxbarasho ee dad maqalka naafadka oo aad u ballaaran sidoo kale waxaa jiraan arday badan oo da'dii waxbarasho ee maadiga ahaa horey usoo dhaafay haddana da'dii shaqa jooga laakiin aanan horey usoo helin wax dugsi ah hore maadaama dalka hore aysan ka jirjirin wax dugsiya sidoo kaleeto waxaa jiro arday kuwa da'di shaqada kor u dhaafay ee aan weli waxba qabsan oo la yiri kuwaan waa dhagoolo meelaha iska fadhiya meelaha ku dayacan waxbarasho la-aan sidaa la socono aqoon la-aan waa iftiin la-aan ma jiro qof shaqaysan kara ama qof meel mari kara aqoon la-aan sidaa daraateed annaga waxaan go'aansanay si loo buuxiyo dadkaas dhan baahiyooda waxaan go'aansanay in aanan da'da xadidin ee aan kusoo kordhino barnaamijyo da'yada kala gedisan oo dhammaan anfacay ardayda dhigata dugsiga wiilasha iyo gabdhaha tiro ahaan yaa badan markaad xisaabiseen oo wiilasha ayaa badan mise gabdhaha ayaa badan tirada gabdhaha iyo wiilasha ee ardayda u dhexaysa waa isbarbartaal saas darteed iskuulku wuxuu shaqeeyaa laba galin subaxdii iyo galin galabtii ah waa tahay waxaad inaga warbixisaa bal ardada iskuulka dhigta maadooyinka la baro noocyada ay u kala baxaan hadday jiraan maadooyin iyaga u gaara wayba jiraan sida sign language oo kaleeto iyo hadday jiraan maadooyin ka baxsan taas oo daraasadaha iskuulada laga qaato kale ay jirto waxyaabaha ay iskuulka bartaan ardayda maqalka naafada ka ah waxaa ka mid ah waxbarasho mid maadi ah mid diini ah iyo mid xirfadeed maadaama ay ardaydu isugu jiraan kuwa da'yar iyo kuwa dhallinyaraa iskuulku wuxuu bixiyaa adeegyo kala gedisan adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin xanaanada caruurta sidoo kale baridda dhawaaqa waxaa jiro caruur aad u da'yar oo dhowaalayaal ah laakiin waxyaabaha qaar ku dhawaaqi kara hadli kara sidaas darteed waxaan isku taxluujinaa inaan barna caruurtaas dhawaaqa sidoo kale waxaan ku dadaalnaa inaan kuwa aanan hadli karin ee aanan waxna maqli karin aan barno magacyada waxyaabaha si loo isticmaalo caruurta markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin barbaarin saas darteed iskuulku wuxuu leeyahay qeyb barbaarin sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb xirfadeyn dhallinyarada ah si ay ugu saacido shaqa abuurista
ardayda maqal kala maadaama ood wax bartiin oo intooda badan ay yihiin arday maqal kala ma ku jiraan arday caadi ah oo iyagu yani maqalkood caadi yahay ardada wax baranaysa ma ka mid yihiin qaabkan ardayda maqal kala wax u barno waa qaab lagama maarmaan u ah luqadda gacmaha ka hadalka ee dhagoolayaasha luqadaas oo magaceedu loogu yeero suul dabaalaha afka soomaaliga ama soomaali sahlaagweed SSL luqadan waxa ay qaadanaysaa barashada ilaa waqti aad u gaaban sidaa daraaddeed waxaan u isticmaalnaa macalimiinta iyo dadka ka howlgala iskuulka in marka hore luqadaas lagu xirfadeeyo markay xirfada helaan luqadu u dhammaystirmatay kadib adeega macalinnimo uu bixiyo sidaa darteed macalinka marka uu ardaygii wax fahamsiinayo wuxuu isticmaalaa luqadan oo ah mid muhiim u ah ardayda maqalka naafada tusaale ahaan marka uu macalin fasal gala waxa uu leeyahay ardayda subax wanaagsan ardayay sidoo kale wuxuu leeyahay galab wanaagsan ardayay waxay ku xiran tahay hadba waqtiga la taagan yahay waxaad si guud inooga warantaa bal caqabadaha idinka qabsada ardada aad waxbaraysaan maadaama iyagoo yaryar qaarkood la idin keeno qaarna iyagoo dad waaweyn oo fahamka fahasiintooda ay ku adag tahay la idin keeno caqabadaha idinka qabsada maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aan la kulanno waxaa ka mid ah runtii waxaa jira caqabado badan aan la soo koobi karin laakiin inta ugu weyn waxaa ka mid ah waalidiinta dhalaa caruurta maqalka naafada oo aan aaminsanayn in cunugooda wax uu baran karo tusaale ahaan in muddo ah ay ku qaadanaysaa inaad waalid ku qanciso in uu cunugiisa wax baran karo sidoo kale waxay ku qaadanaysaa waqti aad u adag inaad gudbiso barnaamijka iskuulka waxaad arkaysaa marka iskuulaad kale ee dabiiciga marka ay iskuulku diiwaangelintiisa socoto inay waalidiinta iskood u keenayaan caruurta ay dhalaan laakiin waalidiinta caruurta maqalka naafada dhasha waxay qaadanaysaa in aan annagu u bandhigno inay caruurtan wax baran karaan sidoo kale caqabadaha iskuulka haysta waxaa ka mid ah qiimaha oo sicirka sare u kac ku yimid sicirka sida haysata bulshada qeybeed kala gedisan sidoo kaleeta iskuulku waxa uu ku taagan yahay bas iskuulka u shaqeeya baskaas oo ah mid lagama maarmaan u ah caruurta maqalka naafada sababo la xiriira hoygooda aada u fog ama sababo la xiriira caqabad ay kala kulmaan iyo takoor waddada iyo hoyga iyo goobta waxbarasho u dhexaysa tusaale ahaan waxaa caruurta ku dhibaata dhexda caruur kale oo ku wax maqlaya sidaas darteed basku waa lagama maarmaan inuu caruurta soo qaado marka baska lagama maarmaan u noqdo qiimaha shidaalka oo sare u kacay iyo qiimaha caruur dugsiga oo sare loo qaaday waxay qasbaysaa in ay meeshaas caqabada ka dhashaan buugaagta aada bixisaan oo ardayda wax ku barato manhajka soomaaliya miyaa mise waxaa jira manaahij kaleeto oo wadamo kaleeto shisheeye ama ajaanib ay leeyihiin oo aada bixisaan mise manhajka soomaaliya ayuu ku salaysan yahay daraasada aada bixisaan waxa uu haystaa iskuulka manhajka caadiga sida iskuulaad kale waa tahay waxbarashada iskuulka qeybaha kala duwana barta dadka qaar iskuulada waxaa lagu dhigaa yani waxaa jira manaahij diini ah iyo kuwo maadi ah marka adigu diiniga iyo maadiga keeba awooda saartaan ma inta ma maadigaad xoogga saartaan oo ku badan tihiin mise diiniga ayaad bartaan ardayda maqalkale ee mas-uulka ka tahay dabcan waxaan xoogga saarnaa marka ugu horreey qeybta diiniga ah maadaama ay lagama maarmaan u tahay nolosha adduunya iyo mid aakharaba sidoo kale waxaan xoogga saarnaa tan maadiga ah maadaama ay lagama maarmaan u tahay iyadana waxbarashada aasaasiga ee bini aadanka tan ugu muhiimsan ayaa xoogga saarna waxaa waaye mid diiniga ah sababa la xiriira ardayga midka uu dhagool yahay uu ku dhasha xaafadda maahan mid fahmaya bulshada qeybeeda kala gedisan maahan mid awood u leh inuu maqlo aadaanka salaada subax masjidka maahan mid waalidkiisa ay la talin karaan ama isfahmayaan ama waxay u sheegi karaan ama dhankan baa loo weyse qaataa iyo dhankan baa waxa loo akhristaa ay ku dhihi karaan maahan ma jiro macalin dugsi ama macalin dugsi quraan wax bara oo ay isfahmi karaan oo ardayda wax soo bara sidaas darteed waxaanoo la keenaa ardayga oo aan waxba fahamsanayn qeyb diiniga waxaanoo la keenaa ardayga oo aan sheegi karin ilaahay ma halbaa mise waa laba sidaas darteed waxaan xoogga saarnaa tan diiniga marka koowaad marka labaad tan maadiga
bal waxaad inooga warbixisaa dugsigu inuu aad ayuu u weynyahay, waxaana ku arday inta badan ardan maqal kale, ma jiraan arday maqalkoodu uu caadi yahay oo iyaguna ardada ka mid a, oo sida ardada aada wax u bartaan oo daraasada la qaata? Ma jiraan arday maqalkooda caadi yahay oo aan wax barno. Dhammaan iskuulku wuxuu gaar u yahay arday maqalka naafada ah, taasi oo macalimiintana sidoo kaleeta ay yihiin qaarkood kuwa maqalka naafa ah, inta kale ley yihiin kuwa maqalkooda caadi yahay laakiin ku tababarno luqad suul dhabaala. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Si toos ah ugala socotaan waxaana marti uga barnaamijka maamulaha dugsiga ardayda maqalkala ee SETCO Rihaam Ibraahim Canshuur. Haatan waxaan u gudbaynaa qaybihii ardayda. Waa tahay Rihaam, waxaad inooga warbixisaa bal markani ardayda wax barata maadaama maqalka naafo u yihiin, bal macalimiinta wax barta iskuulka oo maamulka ayaa macalimiintaba ka mid ah, iyagu maqalkoodu macalimiin caadi ah oo wax maqlaya ah, mise waa macalimiin iyaga ardada la mid ah oo maqalka naafo ka ah? Sideesa ku xulataan markaad raadinaysaan ma wasaaradda waxbarashadoo kale taad ugu tagtaan dalabaad ka samaysaan, mise miidiyaha sidee ku raadisaan? Maya, ma jiraan, maadaama iskuulku shaqaynaya muddo shan sano ah waxaa u sarreeya dugsiga hoose, balse waxaan rajaynaynaa inaan soo saari doono macalimiin wax ka bedel doona jiilka cusub ee soo socda insha allah. Waa tahay, maadaama ardayda duruusta aada u dhigtaan fara badan oo kala duwan, ma jiraan duruus dheeri ah oo aada u dhigtaan ardayda taasoo ka baxsan manhajka Soomaaliya ood wax ka bartaan? Haa, way jiraan wax ka baxsan duruusta caadiga ah ay ka faa'iidaystaan ardayda maqalka naafada iskuulkan. Tusaale ahaan, waxay ka faa'iidaystaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada inay isugu yimaadaan halkan. Waxaa jira macalimiinta qaar si tabaracda ku shaqeeya, kuwaasi oo bara luqadda suul dhabaala, sidoo kale waxay baraan cilaa saarka, farshaxanka iyo harqaan intaba. Sidoo kale waxay ka faa'iidaystaan waxyaaba iskugu jiro luqad hormanta afka Soomaaliga si ay u adeegsadaan qoristeeda. Ka waran xiriirka idiin dhexeeya adinka iyo iskuulada kaleeto, xiriir ma la leedihiin? Isdhexgal bulsho ma samaysaan? Tartamo aqooneed ma samaysaan iskuulada kale ee magaalada? Haa, way jiraan iskuulada magaalada qaar ka mid ah oo xiriir la leenahay, way jiraan qaar badan oo aan isku fiicanahay, way jiraan oo aan isla samayno tartan iyo isla xifaaltan ka dhanaha ardayda, balse waxaan rajaynayaa qeybaha kaleeto ee iskuulada inaa xiriir wanaagsan la kaheli doono insha allah, oo aan isdhexgeli doono. Waa tahay, iskuulkan markuu ardaygu ka qalin jabiyo ama uu dhammeeyo, maxaad u qorshayseen, xageed geysaan oo jaamacad ahaan ugu dirtaan ardayga markuu iskuulka dhammeeyo, xageed kale u beddeshaan? Anaga ahaan waxaan leenahay urur NGO oo iskuulka hoostaga, marka uu ardaygii iskuulka qalin jabiyay waxaan ku wareejinaa ururkaas si loogu raadiyo waxbarashada qaybteeda koowaad iyo qaybteeda labaad ee jaamacadda, waxbarashada heerka koowaad heerka labaad ee jaamacadda si loogu raadiyo. Waxaan ardayga iskuulka dhammeeya waxaan diyaarinaynaa inuu ku wareego dhanka ururkeena, kadibna loo helo waxbarashadaas si scholarship ah insha allah. Waa tahay, hadda waxaanu joognaa xarunta weyn ee Dherkeynleyn ee iskuulka uu leeyahay. Ma jiraan xarumo kaleeto aad ku leedihiin magaalada Muqdisho oo iskuulka ardayda maqalka naafada ka ah ee SETCO uu leeyahay? Hadday jiraan, misay ka koobayn? Sidoo kale gobollada xarumo kale ma ku leedihiin? Tan waa xaruntii koowaad ee iskuulka uu leeyahay. Insha allah waa rajaynaynaa inaan xarumo labaad aan samaysan doono, laakiin hadda waqti xaadirkan la taaganyahay ma jirto xarun labaad oo aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Okay, waxaa jira arday badan
oo maqalka naafaka ah oo ku sugan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan magaalada ay aad uga dheertay doonayna ee duruufo nololeed ay ka reebtay inay waxbarashadooda ay wax badan bartaan ama ay imaadaan xarunta gaarka u ah maadaama aysan la qabsan karin ardayda kaleeto xarumaha kaleeto oo maqalkood caadiga u yahay ardayda noocaas duruufahaas u haystaan iyaga ma ka warqabtaan ma sir raadisan dad noocaas oo kale ma ka mid yihiin inaad ku soo biiriseen iskuulka ay ka mid noqdeen run ahaanti iskuulka waa mid ku taagan samafal waana sababta kaliya iyo ujeedada kaliya ee loo aasaasay in uu adeego ardayda maqalka naafada ka ah qaybtooda waajaysa duruufaha cid allaale iyo ciddii jecel inay waxbarato ama ciddii jecel inay aqoon ku filan hesho aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa mana jirto cid lagu takooraa duruuftiisa daruuf iyo duruuf la-aanba labadaba waan qaabilaynaa si isku mid ah ma jiraan hay-ado ama xarumo dowliya oo idin caawiya kuwaasoo idinka caawinaya inaad ardayda qalabka haddii ay jiro qalab loogu talagalo karo gaara ama hay-ado gooni ah oo qaabilsan tacliinta ardayda maqalka naafada ka ah oo idin saacideeya ma jiraan ma jiro iskuulka hay-ado uu ku tiirsan yahay marka laga soo tago urur NGO waa aan inagu leenahayn oo aan inagu aasaasnay kaasoo u dooda xuquuqda dadka maqalkana waa tahay bal mustaqbalka halkeed higsanaysaan oo isleedihiin waxaan doonaynaa inaanu halkaa gaarno hiisigiinnu muxuu u yahay haddii aad tihiin maamulka setco higsiga aan mustaqbalka leenahna waa in aan gaarsiino dhammaan waxbarashada ardayda bulshada maqalka naafada si loo helo berri macalimiin iyo ku filan iskuulaadka si loo helo berri dad xirfadley ah si loogu baxo jahliga berri si jeelka maanta jira dhibaatada ay ka maraan waxbarashada aysan kuwa berri soo bixi doona aysan u arkin higsiga koowaad ee aan leenahna waa in waxbarashada mastern aan gaarsiina dhammaan bulshada qeybeed kalagudsan ee maqalka naafada ka ah sida caruurta dhallinyarada haweenka iyo dadka da-da intaba ma jiro cid aan ugu tagayno oo aan leenahnay kan maalintiisu berri maaha waayo qof kasta maalintiisu waa berri jiilka maanta jooga haddii waxbarashada laga samo jiilka berri ay anfacisaa ama ku koobna iyaga maaha maxay tahay filashadiina qurxeena mustaqbalka maadaama ood soo saartaan arday caboon oo curdina kuwaasoo aad ugu dhagan nulugu waxbarashada una jecel mustaqbal ifayara leh maxaad tahay filashadiina mustaqbalka adinka oo idiin muuqda run ahaantii waxaan filan laynaa in mustaqbalka maalinta berri ah aysan noqon doonin mid maanta lamid ah sababa la xiriira dadaalada dheeraadka aan maanta bixinayna waxaan rajaynaynaa in maalinta berri ah ay isbedeli doonto in leeli doono waxbarasho ku filan dhammaan dadyow maqalka naafada ka ah in leeli doono isbedello ka dhan ah bulshada qaybteeda dhaga qabto sidoo kale in la heli doono faham dheeraada oo ka dhan ah luuqadda gacma ka hadalka aynu noqon doono luqad caalami ah oo iskuulaadka dhan gaarta si ay u helaan isfaham buuxda si ay u helaan caruurta yar ee maqalka naafada ah tako nolol fiican oo takoor la-aana kana wanaagsan tan aan annaga maanta ku jirno waa tahay fariintaada ugu dambaysa maxay tahay ood waalidiinta iyo ardayda maqalkalaba aad la wadaagaysid farrinteyda ugu dambeysa ee aan waalidka la wadaaga waxay tahay waxaan leeyahay cunugaada maqalka naafada iyo cunugaada kan maqalkiisa dabiicigaha inay kuu siman yihiin waan ogahay hooy ahaan aabahaan inay kuu siman yihiin waan ogahay jacaylka inaad u dhammaystirtay labadooda laakiinna waxaan kaa codsanaya inaan xuquuqda waxbarasho sidoo kale aad u dhammaystirtay labadoodaba maadaama waxbarashadu ay tahay asaasiga qofka bini-aadanka uusan waxbarashadaa waxna qabsan karin sidoo kaleeto waalidku waxaan dhiilaa inaysan ka niis jibin cunugooda maqalka naafada niisdabku waa mid keliya ee koowaad ee dil kara hamiga cunugaaga maahan mid adiga keliya uu ku saameynaayo haddii aad maanta marka uu cunuga xaafadda joogo aad ula dhaqanto mid aan waxba qabsan karin haddii aad wixii isagu dirsan lahayd aad tiraahdo iska daaya kan midkaa kale taa ka fadoo si degdeg ayay maqlaaya si degdeg buu wixii u keenaya markaa kan yana aad wax u dirsato ee isagana aad iska daydo uu joogo marmarka qaar waxaad la kulmaysaa in waalidka ay leeyihiin laba caruur mid
مقال كيس نافكة منا مقال كيس واحد دبي لكن ده هان مركل إسبر بردقة متك مقال كنافكة يا داوين متك كلا ودايرية مركو واحد درين كرتا إن عن قاد مقال كيس وحد الدنيا إيسان والد كأمينين كان هذا عبد وقطعه وحباق الضامع كان هذا دب الضح ودرس وحباق الضامع كان هذا بناك وبح إيسان نفتي سحطة معاون كراه جوار ذات ليس مركا حضر كيسا كي وينا إن كي يرى لو صادر سعي سكول الجارسية لبيرة مركز الباك إيمانا ين كي وينا أو عريسا وعولا يا أنو كل جي وسع كرا لكن هو إذا مي آمن سأبي مي آمن وحنا قارب دلي عرض على ديالسا مركان وقف من بنا عن قرمي مركز والك وحقر الضدار ما يمش سكلي هدي أنفر إنه عندي لا والك عرض هذا سنامان حسن هذا وانو كاين جعل كسمني لكن حسن هذا دك ديكس حسن هذا دك وحبرشا ما انت وحير كان قب حس وحبرشي كان قب حس السيستم انا وحو برطان وحي نقولين سابرني سيستم انا وحو قبسان واو من كان مركي وين هذا اما قبلان كاي ويناتو غرغونا يلان دونا حاس نقن دونا اما نن حاسلب نقن دونا عروتي سن اسبا unnada iyo wax barashada iyo wax kasta isaga bii kasug doonaan ma hanne walaalkiis kasug doonaan bir hooyo carruurta labada carruur mu kala gar qaad doonto madax joog doonto waa nasiib adduunyadu waa laga tagaya waxa macquul ah in hooyada xil degdeg ka tagto ama abuu ka tago marka waa miim qof binaadamka inuu kalbigiis ku filnaado hadii uu maqal naafkaya iyo hadii uu maqalkiis dabiici ah aysanaan simid kasta qoyskiis uu filnaado waa hagaag daawadayaal waxaanu halka ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena waxbarashada Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen barnaamijka wuxuu si toos ah idinkaga imanayaa xarunta ardayda maqal kala ee Sadko waxaan martii ugu ahaa Rihaam Ibrahim Anshuur oo ah maamulaha guud ee dugsigaasi Sadko barnaamijkan ku lacayna intaanu ku kulmi doono waa anigoo nimcasagalo idin la sidaas iyo amaana Allah